بسم الله الرحمن الرحيم مجعي وعبد الرحمن إيمان إن عاويت هاي سريحة من كان نوفمبر وحنا كنا نقول في سنة ما دامو بريت ولا دور شدي اللي قال لي أنا كنت وما صو كوبا أو تذكرت علينا إسا شعب كريم سومالا وحلا إن نبات كعوضية إن ما صدى عدم بلا واحد كوب بلا مسا بدوي وياها أدونكو حسوس يبو كوي بحدي سعوتا ترميسا وناجي بلان بالكودا حدي قال لك باروي markii nasri soo bidhaamay burhaamtiye saabtunkii markii burji la isku raacay kulaylkii iyo baaxad soore markii laga baaqsan waayay waati baaruud u qeyqday boqtiye nabarkii fidaaya baxnaana lagu dhayaaye boqolkii geedigeenu barwaaqiye rais dhexdooda inuu barkadaan jeclaaye haraadkii iyo beer raqiisa miyaynaan kaba baxayn shacabku isku baahi weeye duruuf badan bay qabaan biyaha way wada sugaan aqoontiyo barashadeeda bukaankiiyo caafimaadku awood bixisay rabaane baylaha dan yartiyo aqoontu horseed bedelay tabaane haddaan tala laysku biirin caqliyo garashadu isbuuxin natiijadu waa bartaase beriya been baan dhammaane badhaadhe si aan u gaadhno adoon qofna baashiraynin kalsooni halkaad bideyso badhaadhka u sii codkaaga siyaasiga been tamiisa etooliyo biidhi qaate qabyaaliyo booli quute dilaalkiiyo buuqsiraate bulshada kale qaybinteeda biladiyo darajada ku qaata waxaa la bartaamaruune badhaadhe si aan u gaadhno adoon qofna baashiraynin kalsooni halkaad bidayso badheerka u sii codkaaga qabyaaladu waa basiirad guniyo baar duul midoobay deris baro qura ku uuman intay beelba meel ku ooto nacaybka intay ku beerto ayay bahma meel dhigtaaye nabadda inagoo boqorayna farqudhi fool ma buuxiso nolosha waa beretankaase baaqiyo waanadaas dhigto badhaadhe si aan u gaadhno adoon qofna baashiraynin kalsooni halkaad bidayso badheerka u sii codkaaga wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.